kula tuuraagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqeyno hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee ku soo kordha xaaladda dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka barnaamijkeena waxyaabaha ugu waaweyn ee aanu ku faaqidayno waxa ka mid ah muddadii ugu dambeysay waxa sii kordhayay colaadda dadka muslimiinta loo qabo iyo nacaybka wadamada reer galbeedka iyo gaar ahaan qaarada Yurub wadankan Britain ayaa ka mid ah meelaha dadka muslimiinta dhibaatooyin ay ka soo gaareen muddadii ugu dambeysay iyadoo bishii Ramadaan qof gaari wata uu markaasi la eegtay dad ka soo baxay salaadda taraawiixda masaajid ku yaala London isagoo halka hal qof ku dilay kuwo kalena ku dhaawacay warar kale ayaa soo baxay muddooyinkan oo la sheegayay in dad muslimiin ah dhibaatooyin loo geystay iyadoo dad baabuuro lagu dhuftay kuwo kale aashita wajiga looga shubay dhammaan arrimahaas waxay muujinayaan nacaybka dadka muslimka ah loo qabo oo sii badanaya haddaba dowladda waddankan Britain oo doonaysa inay ka hortagto dhibaatooyinka loo geysanayo dadka muslimiinta isla markaana ay ka shaqeyso sidii bulshada ay wanaag ugu wada noolaan lahaayeen dhinacyada kala duwan ayaa bilowday barnaamijyo ay muslimiinta iyo dadka kaleba ugu baaqayso in nabadda laga wada shaqeeyo masaajidka Finsbury Park ee ku yaala waqooyiga magaalada London ayaa waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen culimaa u diin kala duwan qaybaha bulshada muslimiinta ee London degan iyo guud ahaan waddankan Britain oo lagu casuumay kulanka iyo mas-uuliyiin sare oo ka socday dowladda waddankan Britain iyo xisbiyada mucaaradka taliyaasha ugu sarreeya ciidamada nabadgelyada waddankan iyo wasiirka amniga waxaa looga wada hadlayay sidii laysaga kaashan lahaa kuwa muslimka ah iyo kuwa aan muslimka ahayn ee dhibaatada geysanaya intaba oo markaa dhammaantood falal argagixisa ku kacaya haddaba barnaamijkeena arrimaha ayaynu ku falanqayn doonaa iyo nacaybka waxa uu salka ku hayo iyo sidaa dadka uga badbaadi karaan gaar ahaan Soomaalida kulankaasi ka dhacay masaajidka dhibaatada ay ka dhacday ee Finsbury Park lagu qabtay oo markaa madaxda waddanka Britain iyo culimadu ay ka qayb galeen ayaan barnaamijka ku eegi doonaa wixii looga hadlay iyo waxyaabaha rasmiga ah ee kulanka ka soo baxay barnaamijkeena guud ahaan inta aynu ku falanqaynaynaa waxaa igala qayb gali doonaa Sheikh Usmaan Usuuli oo ah maamulaha jaamacadda Islaamiga ee magaalada London isla markaana ka mid ahaa culimaa u diinkii lagu casuumay kulankaasi ka dhacay Finsbury Park masaajidka ku yaala isaga ayaan ka wareysan doonaa wixii kulanka ka soo baxay iyo xaaladda guud ee dadka muslimiinta ee waddankan Britain sida iminka ay tahay daawadayaal anigoo nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya Sheikh Usmaan Usuulina waa igala qayb galaya waa mar kale iyo barnaamijkeena bandhiga waatay daawadayaal mar kale ku soo dhawaada barnaamijka bandhigga inagoo gudagali doona guud ahaan barnaamijkeena oo aynu ku eegi doono cadaawadda dadka muslimiinta ay kala kulmayaan qowmiyadka ay la nool yihiin dalalka qarbiga gaar ahaan kuwa reer galbeedka maxaa sababay maxaase looga gaashaaman karaa gaar ahaan dadka muslimiintu siday arrimahan saameyn weyn ugu yeelan kartaa haddaba arrimahan waxaan jecelahay bal inaan ka wareysto Sheikh Usmaan Usuuli oo isagu ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed kana mid ah culimaa u diinka iyagu markaa muddo ku nool dalalka reer galbeedka aadna ula socda dhaqamada kala duwan Sheikh Usmaan soo dhawow waa mahadsan tahay Usmaan Usuuli sida wanaagsan aad nooga aqbashay ka qaybgalka barnaamijkan waxaan jecelahay bal inta aynaan arrimahan kale gaarka u gelin kulamaa ka dhacay masaajidka Daarul Ricaaya oo ay ka qayb galeen madaxda waddankan Britain iyo culimada waxaad ka mid ahayd culimaa u diinkii muslimiinta ee lagu casuumay kulanka bal ma noo sharixi kartaa waxa ay dowladda waddankan ay ka damacsan tahay dadka muslimiinta iyo kulanka wuxuu ku saabsanaa iyo ujeeddada loo qabtay maxay ahayd سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا انك انت السميع العليم ان اخي نظار ومحسنتها مركه هوري ان حقيقه
كلن كسببت لو قبطوا ما دام فال دنبيت وما فال ارقي السينما او مسلمين تلا لجيدي وكدعي ما ايري كان فنس برباك ايا مسجد كان فنس برباك وحو قبا قابيي كلن تعسيه اي كبر رضيقه يان ذكا غالده اه يو مسلمين تبا ان هلكاسو دتي دتك نينك جيريوداي براد اكرم يذكيسي يذكي لا وعمه لو ييري يذكي علماده كدبنا كلمه اي وخبا لا قاطي يو ارما ما لهس لا دغاي مركا اسباب تو خاي هدكاس ان اي موجيان ذكا مامولكا اما مسؤوليه تو ودان كان سي غرب تاغي مسلمين تا اسما كاسنا او عديان اني كسو هرجيدان فلدبيت كدعي واتاي مركا كلنكاس يا ايدي كلا سو قيب غلاي طبعا علماء واوين او خير لندن ايا جوجتي او دلال كلا دوان او دشاي dawladda ayaa idi kala soo qayb galay kulankii ugu dambeeyay kii ugu horeeyay maalinkii dhibaatooyinka dhacday waan ogeyn hoggaamiyaha xisbiga Labour-ka iyo raisul wasaaraha iyo madax kalaba way yimaadeen yaa idi yimid waxaan yimid aan ninka xisbiga Labour-ka mucaaradka uu joogay waxa joogay wasiirka amniga ninka booliska ugu sareeya kristanka kaniisada ninka masalada ay kaniisada Britain aan kii kero yahuuddu laftiis waa joogay aan waxa yimid aan qolada dabdamiska ah oo maalkaas qayb qayb ka qaatay qolada caafimaadka oo ayana ambulance ay yimaadeen madaxdoodi booliska iyo asagana uu joogay aan dad badan fara badan iyo consulka consularka aan oo isna toon iyo dad badan oo madax fara badan ay joogtay waa tahay marka halkaas hadallada kulli laga soo jeediyay oo la isku dhaafsaday marka waxyaabaha aad is leedahay dadka Soomaalida gaar ahaan dadka degan qurbaha Ingiriiska iyo meelo kale ba way u wanaagsan tahay in wixii meesha looga hadlay ay wax ka ogaadaan maxaad noo sheegi lahayd haqiiqatan marka hore qofka qofka Soomaaliga ah gaar ahaan waxa la rabaa inuu ogaado inuu yahay hoosha la qabanayo inay tahay Soomaali inay tahay arinta Soomaali oo ka weyn tahay ninka gaariga marka meesha ku dhufanay ka Soomaali ma qasdin dad muslimiin oo qasday oo rabil rama cibaadeysanaya marka issue ama arinta aan ka hadlayno way ka weyn tahay arin hoose oo Soomaalinimi iyo waxaad ka weyn tahay waa laga yaabaa dadka qaarkood inay meelada dhow ka arkaan laakiin xaqiiqatan ficilkaas dhacay anaga maamulada halkan jooga labada masjidba si wanaagsan ayay ugu faa'iideysteen ayagoo arintaas heer gaarsiiyay dowladana ogolaatay inuu wixii la sameeyo ahaa argagixiso muslimiin lidku ah ayuu waxa dhici jirtay inay markoo nin muslim ah wax gaarsiiyo dadka laakiin la yiraahdo diintiis la sheego asagoo British ah oo waddankan degan oo hebel magaca leh oo title leh ayaa waxa la dhici jiray dad muslimiin ah wax dilay muslimka laga soo hormarin jiray ayaga markay wax dilaana waxay dhici jiray ama ninkaas uu waalan yahay ama nin caadi ah laakiin hadda dawladda iyo kulli waxyaabaha lagu guuleystay waxa ka mid ah inay qireen ay golaadeen ama wasaaradda ahaato ama kii mucaaradka ahaato iyo wixii meesha ka hadlo dhamma inay qareen inay attaqaan ama argagixisnaan loogu talagalay in islaamku wax lagu yeelo oo ninkaan usoo qasday asoo meel fog ka yimid asagoo ciwaan soo qaatay uu ugu talagal dad muslimiin u lahay taas waxay ahayd guul la gaaray inay meediyahana uu markaas laga sheego oo ah inay muslimiinta dadku tahay waxyaabaha kale oo laga hadlo waxay ka mid tahay islaam argagixisnimada inay lahayn diin ama ay lahayn wax qaas ah balse ninka argagixis inuu naqan karo soo muslimna asoo masiixi uu naqan karo asoo yuhuud inuu naqan karo oo wax kun awl waxay ahayd argagixisnimada waxaa lagu lifaaqay muslimiinta kaliya laakiin annaga haddana waxaa la cadeynay oo arrimaha oo lagu guuleystay kamida in la tusay in islaamka uu ahayn kaliya argagixisa oo dhaqan lahayn oo diin lahayn oo qabiil lahayn oo jinsi lahayn oo nin kasta wax sameeyo ninkaasna eedeeyo dad muslimiin oo wax sameynaya la heli karo nin kristaan wax sameyn karo taas waxay ka mid ahayd iyo sida loogu hortagi lahaa arrintu ugu wanaagsan waxay ahayd laga faa'iideystayna dadka waxyaabaha ku shaqulaan magdhow dadka la siinaya dhaawacmiyo waxyaabahaas waa waxa iskar maxay wax islaam ayaa difaaca wax ka weyn ayaa jira waxa ah oo bariin waxa soo naqanin isla markaasna dawladda ahaan dadkan aan ugu dhawaana si cad qal xataa diinteena faafinteedi maxay diinteena nabadii ku faaftaa markii nabad la helay ay diinta faaftaa oo jaans loo helay dadkii diinta u bartaan arrimahaas ayaa lagu guuleystay oo dawladda si fiican looga faa'iideystay falkaas oo ninkaas uu sameeyay sida ay ugu faa'iideysan jireen islaamka inay wax yeelaan markii qof muslim wax sameeyo waa tahay marka waxaa tiri madaxda diimaha kuwa kristanka iyo way yimaadeen iyagu halka ma ka hadleen oo maxay sheegeen waa qareen ninkii kristanka hadlayay ninkii
ninkii yahuudi ma hadlin laakiin ninkii kristayn oo masalayay oo kaniisada ingiriiska masalayay ayaa hadlay oo sheegay inay arintaas naftiisa cadeeyay inay argagixisnimada ay diin ay ahayn balse diinta islaamka ay diin nabad ay tahay oo dadku u sheegay marka dad badanaa xataa wuu isbedelay oo raayi uu qaba raayiga siyaasadda waa gaar laakiin mararkaana kale waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto dhacdooyinkan oo kale si siyaasi ah si mustaqbalka ah laakiin mararka qaarkood waxa arkaysa dad soomaaliyeed oo meelaha carcararaayo oo ama communityaal ah oo u dhahaya arrintan annaga waa nala liiday iyo waa nala yeelay islaam ayaa la difaacaya mantiqadana sideedaba islaamka waxaa wakiil u ah masaajidada kaaga dhow mantiqa kasta waxaa dowladda wakiil u ah arrimaha islaamka ee dhacaan masaajidu u dhow marka labadaa masaajid saasay ku yeeleen aadayna ugu faa'iidaysay maxaa yeelay duquudaad fara badanaa jiray khaasatan masjidka abuu xamse la dhahayay oo lagu magacaas uu ka hari waayey ninkaas mutashadidka ahaa oo waagaas joogi jiray iyadoo madrij isbedelay oo maamulkiis isbedelay oo howlo badan ay ka socdaan oo dacwo ah ayaa haddana mar kasta magacaasaa lagu lifaaqi jiray arrintaastaa waan ka hadalnay in masaajidkaas magaca lakala saaro oo muslimiinta ay leeyihiin dad mutashadidiina siday gaalada u leeyihiin dad mutashadidiina inay islaam uu ah oo wasati ah oo dhexdhexaad inuu jira inaad tusno marka issue laga hadlayo ama arrinta laga hadlayo arrin weyn weeye xaqiiqatan waxaan leeyahay rubba daarati naafica laga yaabo islaamka inay wax u tarto in halkaas ay naqataana mid caddeyn u naqan doonta sidoo kale waxaa loo duceeyey dadkii dhintay ama dadkii dhaawacmay oo mar kasta waa tahay sheekh usmaan waa mahadsan tahay arrinta kale muhiimka waxa waaye waxaa soo badanaya in dadka muslimkaas cadaawad gooniya lagu hayo dhibaato loo geystay dad badan east london ama bariga london dhibaato baabuur qaar la dardarsiiyey qaar la leeyahay aashitaa lagu shubay warar badan ayaa warbaahintu isla dhex maraysay marka arrintaa maadaama aad tiri kulankeenna taliyaha boliiska waddankan waa joogay ma ka hadlay dhacdooyinkii dhacdhacay iyo wixii ay ka qabteen sidoo kale ma lagu soo hadal qaaday meesha arrinta ninkii baabuurka fanisbury park masaajidka dadka ku dardarsiiyey ee la xiray meesha ay xaalkiisu maraayo nacam dabcan wixii ijraa-aadka ah oo ah steebka ay maraysa maamulka waddankan oo cadaaladiisa hadda wax qofla wax laga shakinayo maahan oo howlahoodu aqaanayan waana ballan qaaday inay waddada cadaalada la marsiinayo oo wixii sharciga waddanka qabo oo lagu dhaqaayo waxaasna way ballan qaadeen waxaan kale aan ka dacwoona maydiha oo isagana mar kasta dad gaar ay leeyihiin ama dad cunsuriyiin ah oo markasta islaamka cadaawad ku fura waxaan ka hadalnay cadaawadnimada islaamka laba sabab wey sideedaba inkastoo sababtay badiyihiin lakin laba sabab saas waa laba sabab waxay tahay sabab waa mid ideology ah oo ah dad aansan islaamka aan aqaanin oo cadow islaamka ku ulkac ujeedo oo ingiriiska ay joogaan inaan cadaa iyo dad xataa diinan kasoo horjeedo marka labadaas oo askox uu askaxshadeen qox diindan walaa kristaan walaa yahuud oo kasoo horjeedo islaam oo dhan iyo qoladan islaamka gaar ah ayaa ay jira labada waxyaabaha keenaya cadaawad sinimid waxa weye sababta kale xuduudda ficliga wax dhacaya in muslimaad wax sameeyo dadka meydiyaha aad ku bubun taas waxay keentay in cadaawad u qaado arrintaa tabad ka hadan ma samayn doono istaabiyo la isku waafaqaa jira oo hadda booliska laga sugayo sidee arrimahaas loogu hortagaa in brojecti ama la difaaco meelaha islaamka ah oo arrimahooda loo maxaa yeelay waxyaabaha dadka mararka qaar ka sheeganaya waxay ku leyahan hadda islaam nahna annaga hanaynayn haddaa wacno maciyuu nala imaanayo markii nala ogaa inaan muslim nahay dib marka u dhaca waxaasoo dhan waa miiska ayaa lasoo saaray laakiin waxaan leeyahay asbaabta way fara badan tahay oo ah islaamka dadka muslimiintan waxaa la doonaya laftigooda mutamay ahaanin maxaa yeele qof markuu difaac ku jiro isaga oo sugaya bam meel laga qarxiyo si isku difaaco waa dhibkeeda leedahay waa tahay ustaad suuli waa maadsan tahay waxaan rabaa marka inaan bal wixii meesha ka dhacay iyo kulamadii madaxda waddankan aad la yeelateen muslimiin ahaan waad noo sharaxday waxaan rabaa sideedaba cadowtinimada way sii kordhaysaa oo loo qabo dadka muslimka ah reer galbeedka dhan dalalkiisa dhibaatooyin badan baa lasoo sheegay marka maxaa u malaynaysaa cadowtinimadaas in ay
كردسي سندي وجودن بي نعم وهذا كردي وانشغل ان ان وحا كردينا وحا وي قفك دك المسلمين تي يورب دغن ان او حد مودا ان اي اي كوسو كوماي ان اي قفكو مكو ميل كو ارورينا ان وا ادتahay وا سهلتا سي لو واخ لو لوو توبو لكن مركي امته كاله او الى دغي هين اما ودمد حقوق دودها اهادان وخيابها ان ان adaa madan loogu leeyahay shacaayirta diiniga inay qaateen inay diintan ay dadka ay faansiyaan anaga diintu waxa naqatay gaal waa ninkaas kale gaal ku hadla diintii la faansiyo ama akhlaaqa lagu faansiyo ama halu faansiyo aan hatta inaad u sharaxdo diintada oo qofkiisa inuu diinta bar diintan waxa sharci karin dadka bartaan marka ummada iyadana isku aruurtay oo aan dadka galay aan wax ay gaasi rabin oo marka meedii waa ka faa'iideystay marka TV gaas ayaa wax loo sheegaa islaam inuu saad yahay loo tusa adigin oo la rabi inaad wadar aan wadac fadin aan ka yimid ii cabsi fara badan cabsidaas fara badan waa naga cabsanayno waxay keentay in anaga nala soo hujuumo marka oo mar kasta wax kasta oo xun la saaro inaan aan ka qayb qaadano waddanka wax qabadkiisa aan ka mid noqono maamulada wadamada aan joogno aan si aan u sharaxno maxay ninkasta qaraarka meeshuu ka dhawayaa marka ku jirta laakiin dad cabsanaayo waa mushkiladaas waa mushkilad khilaafaadka fikirka islaamiga laftigiisa maxay fikriga islaamiga lama mid waa mutashadid wuxuu leeyahay gaalka dhanka dheeraw aan inta rooshada galin dadka ka fiican ha dooranin gaalka xusuuriga ha soo baxo waxyaabaha soo dhan asbaab anaga dhinacna ka imaanaysay tahay laakiin markaan aan nin oo cala laqal caadil ah in qofka caadilka hadduu gaal yahay xataa ninka kale waa kaaga dhow yahay maxay cadal weeye oo ahlu kitaabka ilaahay subxana watacaala kala saara yahuudi iyo kuwa masiixiinta waxaan u dhowo leeyahay mawadano ah dadka kale saas inuu qofku karsa laakiin nin lagu cabeeyey gaal la dagaal oo u arka cadow anaga qofka inuu kala fahmo dad qofka muslimka in la fahansiiyey waxa calaawtinimo dhexaysa calaawtinimo diinta ay haystaan ayaa qalad aan leenahay laakiin asaga shaqsigiisa inaan kala saarno shaqsiga qofka shaqsiga bini aadam weyn natacaamal mucaamala aan leenahay biri naguna wanaagi nagu leeyihin xiriir aan samaysan karna laakiin in laysku qaado qofka iyo diintu haysta laysku qaado waxa calaawtinimo naga dhexaysa anaga waa diinta ay haystaana diin qalad ah diintaas waa diinta oo diinteena aan kasoo horjeeda laakiin shaqsigan waxa waa in la kala qaado marka arrimahaas oo dhan ro kale ayin meelaha ka wacdinaya ama ragaa jira warku waxaa la rabaa in dadka muslimiinta hal waxay yeeshaan siyaasadoodan ay ahaato diintan siday ugu badbaadi kartaa yurub isla markaasna diinta markay nabad hesho waayahay waayahay shausuuli dad badan hadda cabsi ayaa ku jirta oo waddankan sida weliba caruurta iyo haweenka oo kale marar badan dadka taksiilayaasha waxay yidhaahdaan shirkadaha tagaasida waxay yidhaahdaan muraayadaha inaa xirataan waa haddaa muslim tahay waxaa laga yaabaa in wax lagugu shubo dhibaata iska jirta marka arrintaa ka culimo ahaan adigu maxaad u qorshayseen dadka in lagu dejiyo dadkii walwal bay qabaan cabsi bay qabaan maadaama madaxdii waddankana aada la kulanteen oo booliiskii raggii ugu sarreeyey dowladdii marka arrintaa maxaa laga qaban karaa is leedahay maxaa talaawa is leedahay dadka walwalkaas qaba way iskaga saari karaan walwalka markuu xadkiisa dhaafo dhibuu keenaya laftigiisa quduu xidraku qofka qof muslimka inuu xidrigiisa uu digtoonaado waxa wanaagsan weye laakiin cabsida faraha badan jaanib waxa leedahay oo negative leedahay markasta oo dhib oo khatar ah labadaas jaanib waxa weye mar inuu qofka cabsida uu ka badiyo uu marka dambe wax qabsan waayaba waa dhib weye islaamka uu markuu masaajida imaan waayo oo liira gabdhaha xijaabka dhiga waddada ha marina cabsidaas way bannaan tahay dad loo fadwoodo in la yidhaaho waxaas aan bannaaneyn taas dhibay leedahay maxaa qofka inuu diinta iskana tanaasulo maaha marka cabsida hadday gaaraynin inaad diintaada ka tanaasushid wax dhib mala qofka inuu u baqaa midda kale aasaaska waxay tahay una ogaado diintan siday ahaanayso ma ahaanayso nabigu calayhi salatu wasalam uu sheegay inay qofka diintaada dhimbir dab aa gacanta ku haysay naqan doontaa ama xataa dadka waddanka jooga qaraxay ka baqaan meelahay adarwaa iskaga nool yihiin marka qofka muslimka ah waxaa leenahay cabsida ay ku gaarsiinin inay diintaada ka tanaasushid maxaa yeelay hadafka qaarkeed oo la burburinaya cabsada inteeda faraha badan wallaahi dadka cabsada khatar weeye waxaa soo socota inayna gabdhaha xijaabka dhigyaa lagugu arkin haddii kale xijaabka waddada daalamarta waa lagu dilaya diinta asaasiyaadkeedi gabadhii la yidhaha ka tag ama uu la yidhaaho ninkiisa masaajidka ku tukanin waxaasoo kale waa wax ayagay doonayaan weye marka cabsada hadday heerkaas ay gaaraynin
وقف ان الدكتوران اسك يحي اسك دكتوران لا باس قف انه دكتوراته هذه وقت دنبه يسعجين قبلها ان وقت يسعد يريان هذه ميلها او قالد اي مر جيرين كلو ان دد ايغو اهي مر وحسن هو دينتين وقولد هي او قفقه ان انه حذر كي سوق قاتو دينتنا امرته لكن حذر كله او عكسه او ايغو دليه او ميلها بوبونين هي او ان اسلام كم ملكس هو حبا لغا سمينيا ان شغلها لغا فريست قبلها حجاب كان دغا مساجد يا تيد ارتاس دين ما هو هدف كي ليه ان قفقه مسلمك او كدكتونا ارتاس ودينتيسا او اساس ugu dhagnaado maxay ayda aya najixineysa aan waxa wax dilana waa ilaahay subhanahu wa ta'ala oo qulna yasiibna illa ma kataba allah lana aan aleena wixii oo ilaahay subhanahu ugu qoro ay qofku dhacay marka qofka asagu kalsoonidaas oo siqad billahi ilaahay ku kalsoon hooshiisna qabsanaayo diintiisna u gargaaray u gargaaradeed ma aha inuu dagaal galay laakiin uu dadku diinta u faansinaayo oo jiiraankiisa fiican u macaamilto ma amal tamoonay aan garbeedku leeyahay dad badan oo waxa jira maalinkasta mudaharaad u taagan dhahayo kasoo horjeeda cunsurnimada diinta la dagaalamayo aan kasoo horjeeda kuwaas oo kale marka in la dhawaad mid kale oo aasaaska ay waxa taa nidaamka dawladda yurub ka dhisan nidaam fardi ma aha qof kaliya wax ma qaban karo wala community Soomaali anaga Soomaali daanahay qabiil kasta community uu leeyahay heer kasta community uu furtay communitygaas waxay talaayeen malaha Soomaali maalin kasta way dilaan maxaa dhacay waxa wanaagsan muassasad weyn oo dawladda waaweyn la dhisa oo sida hadda dawladahan aan u qayb galnay waatay waayay xuquuqda la qasur asa kartaa shawsuuli walwal badan bay ayadana dawladda qabtaa oo wadanka Britain oo kale waxay is leedahay dhibaatooyada dhan waxa abuuraya dad xaq jir ah oo markooda hore islaamka ka yimid oo dhibaatooyin geystay ayaga hadana abuuraya ama abaabulaya dadka inay qaab isaga hor keenaan oo dhibaato abuuraan si ay ayaga uga faa'iideystaan marka maadaama aad ka mid tahay culimada dadkan xaq jirka ay walwalka laga qabana islaamka ka soo baxaan la leeyahay masaajida iyo nidaamkaga aadan culimada ma jira oo dadka looga digayo xaq jirkan iyo dadkan dibka geysanaya oo maalin walba dhibaatooyin ku haya aan wajiran arintaas soo jirta oo qolooyinka laftigooda dawladda involved ku taa maalmahan masaajidada iyo dugsiyada iyo laftigooda aan inay la xiriir la yeeshaan ay qabaan aan laakiin xiriirkaasna ma qabo baahan yahay in aad loogu fujignaado oo la wada yeelanayo maxay yeelay ahdaaf badan uu leeyahay aan wadankan arintan oo ah islaam naceebka iyo ama lama joojin karo maxay inta ahdaaf jirto ay tartamayso xisbigan uu kursiga rabo xisbiga kale oo dhahay oo loo ogol yahay in la shar oo xisbi cunsuri is tasjiiliyo ama uu register gareeyo oo la qoro ee gusha ma dhamaanayso laakiin waxa loogu hortagi karaa muassasad majmuuc madani ah in la abuuro oo sabarkaasna dadkan waxay leeyihiin muassasadkaas ay leeyihiin inaan dhahno ama anaga dhaxdeena nacam inaan saxna waa muhiim anaga dhaxdeena aan barashada diinteena waxay noqotay aan waxba manhajkeena waxa aan wax ka bedelno manhajka marka la leeyahay ma aha diintu wax laga bedelayo laakiin habka aan wax u baranno in wax laga bedelo culmaan oo Google-ka wax ka baranayo ama English-ka wada bartay oo internet-ku waxay YouTube-ku wax ka qaadanayo ama cunugan quraanka la xifdin si lagu dadaalayo waa dhaw sahal ah in meel lagala bax laftigiisa oo diinta barashay rata ina wax saxno qolooyinkan oo tashadudka oo anaga naga mid ahna inaan la fariisan naftigooda dhaano war islaamka maxaad damacsantihin islaamka u gargaaraysaan mise islaamka lid ku jihin islaamka gargaaridiis maaha meel lagaaga badan yahay oo diriin usoo qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam toban sano markuu maka joogay dagaal laguma farla yeelin marka dagaal inta lagu galo maa waa lagaaga faran badan yahay waa aqaliya ku taa dad yara ku tahay inaad dadka dagaal ku gelisid halkan waxa maaha xikmad maaha maqsad maaha wala nabiga samee calayhi salaatu wasalaam haduu rabo nabiga calayhi salaatu wasalaam muslimiinta maka joogto oo yareed ayuu ilaahay dagaal geli karo dhihi jiray dagaalka waagii kadib baa la farla yeelay marka inay taas ogaadaan hadafka leena waxa waa anaga islaamka culimada laba wajah ayaan mas-uuli ka saaran yurub jooga laba dad islaamkooda inay u dhalaalin ama islaamka ka bixin inaan ku celin islaamka oo aan u sharaxna wixii diinta aasaaska u ah oo diinta looga baxa islaamka ama diintooda inay ku dhaganaan iyo inaan diintan gaarsiino laakiin aniga waxaad moodaa waxaa ku soo koobanay intay ducaadkan iyo mu'tamaraadkan iyo masaajidana waxay noqotay inay ilaahay isku soo inuu ku yimid oo ku yiri masaajidka kaali isla shahaadada iyo qawmahana barnaamij mujir oo dadkan diinta ugu soo gelinaya waa tahay waa tahay waayahay ustaan suuli su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay sida aad ogtahay shirka waxa uu ka dhacay aad ka qayb gashay oo culimada iyo
مسؤولين تودا كان بريطانيا يسوي مادين مسجد كدارو رعاية أو استجو لبعض تدي رمضان كي كنا عدي دت كي بابور كلو قدر درسي مسلمين تاعها وحلله دت كاس انتو ده بدن سومالي هاين ما دام علماء دين سومالي ده عاد أنت عاد ولا سعتين مرك دت كي حال كود سدوها dad waxa la sheegay maalmihii hore xaalkoodu uu halis yahay oo dad waayeelay ay ku jireen arintii ka waran dadkii ma isleedahay way soo wanaagsanaadeen oo ilaa hadda wax dhintay male wax lagu soo hadal qaaday shirkaas iyo ma jiraayo waxa ka warqabtaan marka hore shirka wuxuu ku dhacay masjid Fransburg oo ku dhacay oo kan saraacay ma tan kale ku dhacay shirka oo ku yimid لكن labada masajid ayaa isna maamulay shirka oo marka halkaas masajid kaasta meel wanaagsan leh saas ugu dhacay ee naxam dadku waa laga warhayaa oo qaar xataa lacag la siiyay oo lacag bilaaw la siiyay oo magdhow ahaan laakiin inta kale een dadka inta badan waxa ka maqan masajid waxa uu malaayaan inuu masajid ku soo qaaday lacagta lacagta masajidka ma aha ayaga toos u xariiray dadka oo victimska ah een dibaatada sheeganayaan iyo waxyaabaha ay ku kabi karaan ama xagga moraalka ahaata ama xagga maadiga ha ahaato een waa laga warhayaa een dabcan laba qof oo hadda daran mid jazaairi ah dadka dabcan waan sheegnay Soomaali kani ma aha een waa dad waxa ku jirnin ka dhintay waa nin Bangladesh ah nin jazaairi ah ku jira nin kala carab ah ku jira een inta Soomaali inta badan markii la isku daro waa laga yaabaa tirada inay u badan tahay haddana een mas'alad anagu ma waajihiin Soomaali maxay yale dad badan mas'alad Soomaali waa ka weyn tahay maxay hadii mas'alada Soomaali hadii loo soo dhig wax laga yaabaa biradan reer Hebel imaanay reer Hebel ahooshaas wada hirir hebel soomaali waa naqaana marka dalada islaamka ka weyn alislaam yuclaa walaa yuclaa caliya islaamka ka weyn soomaalidu waxa rabaa inay ku qancaan islaamka waxay u tari karaan inay u talaan ay ka dhigan masalada masala hooso iyo wixii ay dib sheeganayaan ama wax ay dhahayaan xuquuq aan inaga qaatay waa uu maan karaa masaajidda maamulkooda waa kala hadli karaan laakiin inay ishaacaad iyo warar iyo beenad ay fadeeyaan oo dhow masala islaamka wax lagu qaban lahaa ay naqato arrin oo laga dhigo carab iyo soomaali iyo jazaair iyo marooki iyo wax laga dhigo waa wax laga weynyahay laga fiican yahay xaqiiqatan laakiin alxamdulilah arrimahaas hadda waa laga guuleystay way jiraan dad marar qaarkood community ah oo isku dayay inay qallaasi wax sameeyaan laakiin kulita sidii oo wadankan wadan sharci ka jira weeye masaajid kasta ama maamul kasta dad baa jaarati commission iyo dad baa maamula dadkaasaa looga dambeeya nin banaanka ka yimid hadduu wax raasanaa banaankiisu wax raasanaa laakiin ma aha inuu yidhaaho islaamka oo kala dhanteela ma wanaagsano maxaysaasoo kale ayaana soo gaaro lahay soomaalida ayaa qaarkood dhib sheeganayaan oo aan wax wadaan waa kala hadal inta badanna insha allah nabaday ku dhamaanaysaa suuri su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinayo shirar kale ma ku ballanteen madaxda aad kulanka isugu timaadeen madaxda booliiska dowladda wasiirka amniga dadkii oo dhan way sarateen marka ma la ballamay in mar walba kulamo noocan oo kala la yeesho mise xaaladan kaliya ayaa la isugu yimid xaaladama arrintan arrintaas oo xiriir weyn aba halkaas ka bilowday oona sii soconayo iyo iska warqab iyo sidoo islaamkan loo difaaci lahaa waxyaaba badan laga hadlo oo guul weyn aan kasoo weyn insha allah waxaan la qabaan inay guul ahaydba ruba daarat naafac nacam dadaa naga dhintay dadaa naga dhaawacmay laakiin islaamka casa aan takruu shayin wa khayru lakum inay khayr noo ahayd xagga saxaabka loogu faaideystay habka loo maareeyey iyo habka loo waday markii laga fiiriyo mustaqbalka wax la higsanaya islaamka waa waxa wanaagsan u ahaa waana soconayaan shirarkaas iyo xirirkaas way soconayaan insha allah waa tahay doctor Sheekh Usmaan Usuuli oo ah maamulaha jaamacadda islaamiga kana mid ah culimada degan wadankan UK ayaanu barnaamijka ku wareysanaynay inagoo barnaamijka kaga hadlaynay gabi ahaantiisa arrimo ku saabsan kulan ka dhacay masaajidka Finsbury Park oo madaxda wadankan Britain iyo muslimiinta ay isugu yimaadeen iyadoo looga hadlayay dhibaatada muslimiinta ay qabaan iyo dhibkii ay la kulmayeen muddadii ugu dambeysay gaar ahaan magaalada London waxyaabihii ka dhacay iyo sida arintaa oo kale looga hortagi karo inaanay mar dambe guud ahaan wadankan ka dhicin arintaas ayaanu barnaamijka gabi ahaantii ku faaqidaynay waxaan aada ugu mahadcelinayaa mar kale Usmaan Usuuli Sheekh Usmaan aada iyo aada baan kuu salaamayaa waa mahadsan tahay daawadayaal barnaamijkii waa nagaynta anigoo nadaara ayaa idinla socodsiinayay Cabdifataax Sharwacan waa noo farsameynayay intaan barnaamijka lamid a ku kulmayno
meel kastoo aad nagala socotaan waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bisharo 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 dhammaan dadka Soomaaliyeed ee degan dalalka Scandinavianka waxaa lagu wargelinayaa in la idin furay foorno casri ah oo soo saari doonta macmacaanka qaybihiisa kala duwan iyadoo sidoo kale foornada ay sameyn doonto rootiga noocyadiisa kala duwan iyo xalwadii gandarshe haddaba foornadan waxaa laga furay waddanka Sweden waxaana loogu talagalay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan Scandinavianka gaar ahaan Sweden in ay markaa ka faa'iideystaan haddii ay tahay maalmaha ciidaha dhalashooyinka aroosyada intaba meel alla meesha ka joogtid Scandinavianka iyo Sweden ayaa lagugu keenayaa alaabtaada iyadoo la isticmaalayo baabuur ay wadaan dad takhasus u leh inay kuu keenaan haddaba ha moogaanin foornadan waa tii ugu horreysay ee ay Soomaali ka hirgeliso Scandinavianka gaar ahaan waddanka Sweden Gandasha Halloween Bakery waa warshad ama foorno qofba sida uu ugu yaqaano waxa aan soo saaro waxaa ka mid ah ama warshadda ay soo saarto Soomaalida macmacaanada isticmaasho sida xalwo ama xalwad 4 ilaa 6 nooc oo xalwada xalwad loos, xalwad sisin iyo xalwad aan nootar ku jirin ama loosi waxba ku jirin xalwa hariis sidoo kale waxaan kaloo hayaa ama aan soo saarnaa biskud oo biskudyadii soomaalida ah 4 ilaa 6 nooc oo kala gedisan sidoo kale shushumo balbalu icun qumbo iyo waxyaalihii la halmaalo sida ku jirta ama rooti sokor la-aana rooti sokorta ay ku yar tahay sida dadka sokorta qabaruuliyada ay jecel yihiin inay isticmaalaan isticmaal kale haddaba wixii tafaasiil intaa dheeraada kala xiriir telefoonka iyo emailka shaashadda ku qoran ha moogaanin xalwo gandarshe iyo foornada soomaalida Sweden dhammaan dadka soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Isli 12 Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa waxaan nagu qasbay inaan Isli nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meeshii wad naga dheeraatay meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12 Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halkaa lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.